كون كان أدمج جوجا قفك استا كربدي سيو كستي سو هلا ياهو دتكو وكلمان هدي أت كل العطو هلا بودن كشة فعلنت هذا كقعدو دتكو وكلمان وشري كل ونا أكسن قاربا كهانا يه هك سو من دقي استا دتكو وكلمان أنت سو كفتن وانا مركن نكسر دوادة حبنتي كلمان أرهاي أولياش ووانا أكسن أوفي في عنا خكر حسنا تاتو سنبل ورمة محاد ور إيهاي سين وران رمان مان تانيجي والله ما أنت ور وقصة سبت واسكو هيا احسنت ور دولده الصوماليه وهي شقت نكي كر لوغه سو دحاي او شاربها لوغه استاغ انه وها علي جمل قدوميه مقاله مقدسه وقابل سنه حرقده نمنك لا بخا انه اسغو علي جمل جمل كر لوغه سو دحاي ايا دولده حقيجده ايه هذا مركه علي جمل لك اللي يراه دد بدن واكو مقنا اسنا ما انت وا مقن يا عجيبه ورانا لو يريد دلايو دلا كو دنبايه اديرو نين وين باته ددك بين هاو شيغين قدوميه قبلك بنادر تابدا ليرا ninka aad sheegaysana waxa uu ahaa waaliga walaayada maanta warkooda saad u taqaana ka gartay inaad ayay kamid tahay mar dambayaana gurigaa kuugu imaad waraada warmaaysane aqoonyaha kenyaana oo hadana ka tirsan gudiga doorashooyinka kenya ayaa maalmo ka hor hadlay wuxuu na yiri ayaanta waxa jirtay in kumitirada la jabsanaayo oo xogaha la kala qaadanayo anigaana qabiirku arintaas cid jabsan karta kumitirada kenyaana male anaana ka hortagaya doorashada kenyaana cid fara gelin karto jabsan karta male inta amarku ku hadlay hadii lagu soo dheelmaday ayaa gurigiisa loo dhaxtay qowls oo waa la dilaaliyay maidkiisana waxa laga helaaliyay guriga agtiisa marka cidii ku meter jabsanaysa juu haa u dhawinina hadaba waa in sheega hadii kala sharbaal ka isagaya sida odaga soo kale afku walsan uu sakroxileey dhawa dheega jira afya walsan ma ka baha aniga dhax galay suuma tun dhax booday ha wardoogay dheega saana magaalada marka maylaaray oo gobolka shabeelle hoose ee dagaal farnyal isku gooyay kaddi he marku waa booyayna busti waa ka haasay lamudo qofood oo yaani tilaba qaad waayno dameer ku guuran waayay ka heersinayeen oo shanto ilito eh haan iyo haayaa geego korjo lugu butaamo haya leeri waana ay baaska haysay korjo lamadi beelad oo wulaj jab iska dil jiray meele reel may leegi jiray meeli gaalka durdur elin tuman tuman aan ka dhamaaday waa deega jiri hor dhaamba dhamaaday shan diir kale lima tiro haye reed may liyaab leh qolo wel bogolada kale may kaayday ase qoladan qoladii kale weedatay yeleeyin qoladan qoladaas qoladii kale weedatay yeleeyin langmi qoladaas weedatay yana langmi garaabe goose wa gorod wayni una reed walaaliyaal oo ka saar dagaal qabiil hore lahan ka dhirigay guriyaga noo dilama yeeri lahan ka eh beero aanu ka bariyo hayaana halaska dhaafo erfadi halaska dhaafo walaalow ninku muxuu yiri dawladda Soomaaliya waxay tiri hindi aashiisa maanta kala saxiixanay 118 maxbuus oo hindi ku xiran waa la soo deynaa ayay tiri marka waxaan idin sheegaa taas hadii ku guuleysato ama lagu guuleysto adduunka dhan dadka nooga xiran aa iska cad in la soo deydoono iyey waa noogash walaal aan hindi ka toonaysa yey soo raacan maxabista Soomaaliya war aan ku warame atoro fil hindi edigaayo inta kuma soo dhuuma karmaan soo raaci kariyo waraada war ma haysane maanta ma taqaaniin maanta waa 2 agoosto waa markii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii hore Soomaaliya oo budaan asaasay maanta ayayna u dabaaldegayaan dabaaldegay waa weyn waa ka socdaan halkaas budaan waxay tiri shabaab baa weerar nagu soo ah markii ay u sheegayaan shabaabku weerar ku soo ah ma loo digayaa arinta ma loo digayaa warna mangii oo ameeli linku weerar seedi jiray ma ma wajidina waraada war ma haysane ninki galmadu loo qifashada oo budaan ay tiri waa shabaab wali lama soo deyn galmaduna waxay leedahay ninka xisaab waa adar beeshi caalamka aya Soomaaliland u digtay oo waxay jiri yey maalin kaliya aanay dib ugu dhicin doorashadeeda marka mar dambana la yeeli maayo inay dib u dhacdo dhagan sidaa waan luuqadii san qoradaane ka alay Sheekh Maxamed Dirir oo kaniisada xaraalme ee haarangnimilka dhisi leey dhagan sidaa wariya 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 warmaada warbahaya Salaaban Nur gudoomiyihi gurtida ee Soomaaliland isagoo waxa la sheegay ka calaysan inuu iska casili doono gudoomiyaha gurtida ee Soomaaliland wariya hob guurasan hortin un guuran hanin ganaga tan aman dheeran oo guurteena war waxa ogtahay malee Soomaaliland ma aha madaxweynaha Hirshabeelle ninka degmooyin cusub magacaabay waa madaxweynaha Hirshabeelle war dawladda Turkiga maanta 500 oo qof ayay maxkamad soo saaraysa waxaana lagu eedeeyay in dadkii afganbigii dhicisoobay la kulahaayeen talo 500 oo qof oo hal mar maxkamad la saarayo si cadaalad weelaya waraa war ma hay sida xaflad weyn baa lagu qabtay ay saddex jeer Afgaanistan ka soo dagaalamay magaalada Washington ee dalka Mareykanka darajadii sidoo aday kulaakeed oo Colonel bay ahay waliba waxa la sheegay qaybta miinooyinka inuu qaabilsanaa waxaanu soo saalay ninkaas waxaanu soo xaflad baa loo dhigay soo xanuusan sababtoo ah waxa yiraahdeen
إنه ننتهى اللهم علينا يا حفلتنا وقصي قترينا أنا كجاس يا شين أنت حنوسي ملص هذا القاعدة مركز أنت أنا أنت سوقي تعسيل لودجا مركز أيجا من نجر رامبا أدي أي لب صوت تقال محفل سيد دجاين وريها وريها ورانا نقول الرؤي ده هي أيجا تورا ما قلنا حتى مرت بعدنا أي لقشكتو أنا دان يبر من كتير دورا أي مسات أنا كل ما لعبت مسلك كل هذا ما كوري سويا أي